أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر وهذا ورك دور نمي على سيدة ميديا ودور نمي أربعة خطبة حساسية نوصو صعدة فضلاً نلاتشوك حوق حساسية قولاه قامن تابر قدير أوغو أن علوسكا صو ساري حيسة دكتاقن دالك إسلامر كاسين سوين وغهن جبي مدحوينا وقتي كداعي محمد عبد الله فرماجو golaha hoggaaminta beelweynta aber gidir oo magaalada muqdisho ku qabtay shir jaraa'id ayaa si adag uga hadlay xaaladda dalka iyo khilaafka madaxda sarsare ayaga oo taageero xoogan u muujiyay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble gudoomiyaha golaha oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horeyntii sheegay in cidda ka hor timid hanaanka doorashada dalka ay u aqoonsanayaan qaswade aan raali ka ahayn in wadanka nabad ka dhacdo oo doorasho la gaaro waxaanu aragnaa cidda ka hor timaada in wadanka uu dawlad yeesho qaswade annaga ma taageereyno waxaan rabnaa in doorasho u dhacdo hanaankii lagu heshiiyay ciddii ku guuleysanaysa ha ku guuleysata ayuu yiri sidoo kale waxa uu bogaadiyey dadaalada ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble oo ku rabo in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ahi laguna wada qanacsan yahay ayaga oo taageero u muujiyay in kiiska ikraan tahliil si cadaalad ahi loo qaado iyo go'aanka uu ka qaatay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble xilkii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday iyo baarlamaanka soomaaliya waa dhammaaday waxaa keliya oo hadda hoggaanka haya waa xilgaarsiinta ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada waxaa soo jeedinaynaa wanaag bay tahay in doorasho la aado ciddii uu calaf u galo la doorto waxna doorato ayuu yidhi hawsha doorashadu ha socoto xilgaarsiinta ra'iisul wasaaraha ayaa mas-uul ka ah arrimaha doorashooyinka iyo amniga loona daayo howlahaasi waxna laga raadraadin laguna garab istaago ayuu yidhi ugu dambayntii waxay soo jeediyeen in waanwaanta muddooyinkii dambe laga dhex wada roobli iyo farmaajo aan loo curyaamin howlaha doorashooyinka iyo amniga oo uu mas-uul ka yahay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble tan ayaa digniin culus u ah farmaajii fahad yaasin oo ku dhex jiro filla soomaaliya islamarkaasina waxa ay sheegeen in marnaba aysan taageeri doonin qof kasta oo kasoo horjeeda ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble howlaha uu hayo qaranka soomaaliyeed dhinaca kale madaxweynaha puntland oo safiirka ingiriiska kala hadlay xalka gaarista khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdullaahi dani ayaa qasriga madaxtooyada puntland ee magaalada garoowe ku qaabilay safiirka dowladda ingiriiska ee soomaaliya kate foster kulanka ayaa looga hadlay arrimaha puntland sida nidaamka dimuqraadiyadda ee puntland ku tallaabsatay xaaladda caabuqa 19 iyo guud ahaan xaaladda soomaaliya gaar ahaan sidii xal looga gaari lahaa arrimaha siyaasadeed ee ka taagan magaalada muqdisho islamarkaasina madaxa iskula jiraan filla soomaaliya iyo roble war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha puntland ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda ingiriiska ay la wadaagtay madaxweynaha hambalyo ku aadan hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda puntland ee guuleystay waxayna muujisay in doorashada hal qof iyo hal cod ahi ee ka dhacaysa puntland ay rajo wanaagsan gelin doonto soomaaliya inteeda kale waxaa kulanka ka qayb galay wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha qorshaynta shaqada iyo shaqaalaha agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada puntland si kastaba ha ahaatee madaxweyne dani ayay kala hadashay sidii loo soo afjari lahaa khilaafka ka taagan madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble islamarkaasina filla soomaaliya ay mar kasta damacsan tahay in gebi ahaanba howlaha doorashooyinka ay lugta kaga dhegto dhinaca kale safiirka soomaaliya ee dalka tanzaniya oo waraaqaha aqoonsiga laga gudoomay marwo danjire sahre cali xasan ayaa waxa ay warqadaheeda aqoonsiga danjirinimo ee jamhuuriyadda midowda ee tanzaniya ku wareejisay madaxweynaha dalkaasi marwo samia suluhu xasan kadib munaasabad lagu qabtay aqalka madaxtooyada oo ku yaala caasimadda dalkaasi intii lagu guda jiray munaasabadda warqad gudbinta waxa ay danjire sahre xasan la wadaagtay madaxweynaha tanzaniya fariin salaan ah oo ay ka siday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo iyadoo carabka ku adkaysay sida ay uga go'an tahay inay horay u sii wadaan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada geesoodka ahi ee u dhexeeya soomaaliya iyo tanzaniya si horumar iyo barwaaqo u gaaraan labada dal iyo labada dad ee saaxiibada ah dhankeeda madaxweynaha tanzaniya samia waxa ay soo dhaweysay safiiradda cusub ee soomaaliya iyadoo u rajaysay in ay ku guulaysato howlaha loo igmaday si ay u xoojiso xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya warbixin aan ka helnay saraakiisha nisa oo si dhow ula shaqeeya agaasimihii shaqada laga eryay ee fahad yaasin xaaji daahir ayaa sheegaya in farmaajii fahad yaasin ku heshiiyeen qalqalgelinta amniga iyo qaraxyo badan oo laga geysanayo magaalada muqdisho si loo qalqalgeliyo ummadda soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada muqdisho
ujeedada laga leeyahay qaraaxyada xamar loo diyaariyay waa in hawsha doorashada lagu curyaamiyaa oo uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble laguna eedeeyo in nisa uu gacan siyaasadeed isagu geliyay islamarkaasina gebi ahaanba amnigii dalka uu meel xun galay farmaajo iyo fahad oo isku bahaysanaya dhiigga dadka soomaaliyeed miyaa isbaaro siyaasadeed lagu dhiganayaa islamarkaasina dadka qaar ayaa la yaaban waxyaabaha ay damacsan yihiin farmaajii fahad yaasin ayaa ah in gebi ahaanba ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble oo si xooggan u dardargelinaya doorashooyinka qaranka islamarkaasina doorashooyinka somalilan soo dhammaystiraya si kastaba ha ahaatee mar haddii ay soo gabagabowdo doorashada aqalka sare waxaa la rajaynayaa in si toosa loo guda galo doorashada golaha shacabka federaalka soomaaliya farmaajii fahad yaasin ummadda soomaaliyeed allaha ka qabto fadlan haddii aad ka qayb qaadanaysid ra'yiga calansida meediya ee ku aadan khilaafka ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo waxaa lagaaga baahan yahay in aragtidaada aad ku soo koobtid 3 daqiiqo oo keliya mar haddii ay ka bataan waynagu adag tahay inaan qaadanno ku bilow calansida meediya magacaaga iyo halka aad joogtid waad ku mahadsan tihiin sida sharafta leh aad ugu soo qayb qaadataan ra'yiga dadweynaha ee warbaahinta calansida meediya inta aan ka gaarno mar kasta waan soo daynaynaa inta aan soo dayninne waxaan isku dayaynaa in mar kale aan ku soo qaadanno barnaamijyadayna aad ayaad u mahadsan tihiin walaalaha ku tixan calansida meediya fadlan nala joog xog xasaasiya ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble oo digniin u diray fahad yaasiin iyo farmaajo kana hadlay mar kale kiiskii kalan tahliil islamarkaasina sheegay dadkii ka dambeeyay dilkaasi in gacanta shacabka loo soo gelinayo ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa mar kale ka hadlay kiiskii kran tahliil oo maalmahaani la aamusiyey kadib mawjado siyaasadeed oo waaweyn oo lagu furay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble mastar roble oo ka hadlayay munaasabadda lagu furayay doorashada aqalka sare ee somalilan oo maanta ay bilaabatay hadal jeedinta musharaxiinta ayaa sheegay inuu u taagan yahay cadaaladda isagoo caddeeyey in ikran tahliil ay helayso cadaalad sarraysa ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in maanta ama beri la heli doono kuwa dhibaatada u geystay ikran tahliil islamarkaasina doorashada ay socon doonto oo aan loo hakin doonin khilaafka kala dhexeeya farmaajo isagoo tilmaamay in wax walba ay si wanaagsan u socon doonaan waxa uu yidhi waxaan u taaganahay cadaaladda kuwa dhibka u geystay ikran tahliil ama maanta aan helno ama beri aan helno gacanta shacabka ayay soo geli doonaan waana lala xisaabtami doonaa qalbigiina khayr u sheega maxkamadda militariga ayaa loo xil saaray go'aankeeda ayaa sugaynaa dhammaan howlaheeda inay wadato ayaa rajaynaynaa horeyna waa u furay haddana waa farayaa sida ugu dhaqsaha badan u bilowdaan cadaaladdaasi ayaana wada deeqdo ayuu yidhi hadalka ra-iisul wasaare roble ayaa ku soo aadaya xilli uu dalka ku jiro qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni iyadoo xitaa madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor uu iska dhaafay dhexdhexaadinta roble iyo farmaajo taas oo niyad jab ay ka muujiyeen farmaajii fahad yaasin si kastaba ha ahaatee fariintan iyo hanjabaadani waa ay maqleen fahad yaasin iyo farmaajo waxa ayna isku dayayaan in ay magaalada muqdisho amni darro culus ay ka bilaabaan islamarkaasina ay ka sameeyaan qaraxyo waaweyn si ay u qalqalgeliyaan ummadda soomaaliyeed iyo beesha caalamka si hadhow loo yidhaahdo ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble waa uu ku fashilmay ammaanka magaalada muqdisho iyo dalka idil si kastaba ha ahaatee roble ayaa yidhi niyadda kheyr u sheega waxaa inoo dan ahay in doorashada ay dhacdo doorashada ayaana wada deeqday islamarkaasina mar haddii la dhisa ayuu yidhi aqalka sare waxay dooranayaan guddoonka iyo guddoonka xigeenadooda kadibna waxa ay noqonaysaa meel loogu soo hagaago in hay-addii ugu sarraysay dalka ay dhisantay islamarkaasina muhiimaddayna u weyn ay tahay in doorasho dalka ay ka dhacdo khilaafkana waa uu iska dhammaanaya ayuu yidhi digniin cad ayay u tahay qoolaysatada ku dhex jirta filla soomaaliya fadlan haddii aad ka qayb qaadanaysid ra'yiga calansida meediya ee ku aadan khilaafka ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo waxaa lagaaga baahan yahay in aragtidaada aad ku soo koobtid 3 daqiiqo oo keliya mar haddii ay ka bataan waynagu adag tahay inaan qaadanno ku bilow calansida meediya magacaaga iyo halka aad joogtid waad ku mahadsan tihiin sida sharafta leh aad ugu soo qayb qaadataan ra'yiga dadweynaha ee warbaahinta calansida meediya inta aan ka gaarno mar kasta waan soo daynaynaa inta aan soo dayninne waxaan isku dayaynaa in mar kale aan ku soo qaadanno barnaamijyadayna aad ayaad u mahadsan tihiin walaalaha ku tixan calansida meediya fadlan nala joog